Dowladda Mareykanka ayaa 3 sano ka hor soo afjartay siyaasad u oggolaanaysa dadka Itoobiyaanka ah inay ku noolaadaan dalkaasi ayagoo haysta ilaalin sharci ah oo ku-meel gaar ah. Dowladda Mareykanka ayaa ilaalinta sharciyeed ee ku-meel gaarka ah siisa dadka soo galootiga ah ee ka yimid dalal ay ka jiraan colaado, masiibooyin dabiici ah ama dhacdooyin kale oo gaar ah oo khatar gelinaya ammaankooda. Qaxootiga lagu aqbalo nidaamkan magangelyada ah waxay helaan ilaalin ku-meel gaar ah oo u oggolaanaysa inay ka shaqeystaan gudaha Mareykanka oo ay ka fogaadaan in dalkooda dib loogu celsho. Ilaalintan sharci ee ku-meel gaarka ahi oo uu maamulka madaxweyne Joe Biden siiyay magangelyadoonka Itoobiyaanka ah kadib dagaalkii Tigray ayaa hadda waxaa soo afjaray maamulka madaxweyne Trump, kaasi oo mowqif adag ka taagan arrimaha soo galootiga ah. Go'aankan ayaa looga dhawaaqay war-saxaafadeed ka soo baxay Xogayaha Amniga Gudaha Mareykanka Kristi Noem intii lagu jiray shirkan sanadlaha ah ee dowladda federaalka, halkaasoo lagu gaaro go'aanada dowladda. Siyaasaddan ayaa dhowaan laga joojiyay dalalka Soomaaliya, Haiti, Myanmar, Suudaanta Koonfureed, Syria iyo Venezuela.